waatay xisadan maxay ka dhalatay markii hore? Waxay ka dhalatay bal guli deegaanka oo isku khilaafay. Oo isku khilaafay. Oo isku khilaafay. Ka ma la dhisa hadda gulihii deegaanka marka? Guli deegaanka iyagu waa dhistay leeyihiin dadka kalena way didin yihiin. Qoryahooda ay wataan dhufaysay ku jiraan. Magaalada shaqaaqadeeda bal baasuuka lama dhahay oo qolada wasaaradda baasuuka ay wadatay oo saalbooyin baasuuka soo tuureen. Magaalada dhexdeedana waa dhintay, dadna waa dhaawac. Dadka dhintay waa imisa? Dadka dhintay laba qof hadda la sheegayay. ma jiraa dad kale waxyeelo soo gaartay? dadweyne kale wax soo gaaray mana, laakiin baasuukooyin derbi lagu dhuftay waa jira oo laamiyada kagayo derbi dumay waa jira. meeshaas maxay ahayd oo lagu weeraray hubka culus? dadka meeshood iyagoo joogaan bal dadkii rabeen in balgeeyo oo guli deegaanka inay noqdaan rabeen oo dadkooda soo samaysteen nabadoonnadoodii malaaqadooda dala taagan yihiin baa dadkale lagu aruushay. markaasay shaqaaqa meesha bilaaw dad la rabay weeye oo lasoo magacaab magar qoroob warqad ku qoray oo baydhow laga yimaaday. tirada odayaasha imisay gaarayaan oo la dhibaateeyey oo loo diday inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka? odayaalka la dhibaateeyey hadda waa maqlaysaa cabada dhacaysa, waa maqlaysaa jiro wadooyinka lagu jira dhufaysa oo la wada qotay. halka magaalada ma degana weli, bal shaqaaqada weli waa taaganta. xaalad adagaa ku jirta, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqlay dalka. marka meesha waxay nabadoonaha meesha joogeen warkooda lama yeelin. wixii bal orkidii loo meesha dadkii qabiiladii soo howleen waa la diiday. marka nin la watay oo la geeyay badansaasa u badan yihin dadka dhintay. marka arintan yaa dhabarka u ridanaya, yaa mas-uuliyaddan yaa qaadaya ee dadkan dhintay ee dadkan dhaawacmay? wasaaradda arrimaha gudaha iyo ninka guddoomiyaha degmada awl hore ahaa 11 meesha joogay oo hadana in la 4 loogu daro rabo oo dadka soo qortay kaasa qaaday mas-uuliyadeeda. intaan golaha deegaanka la dooran ma jiraa khilaaf ka taagnaa arintan iyo sida loo maamulayo? wax dagaala degmadan ka jiray ma laha, shabaab baana la dagaalsanaaye wax kale degmadan joogo lala dagaalsanayn ma lahayn. markay yimaadeen qolada wasaaradda arrimaha gudaha keliya dagaalka bilaawday oo iyaga wax sameeyaan oo waxay wataan inay sameeyaan rabeen. hadda waa sidee xaaladda magaalada? hadda magaalada weli waa qasantahay inay xabadga goosyaa maqlayna. hadda walaashi aan ku jiro xabadaa maqlayaa waa socota, xabadga goosyaa jirtaa. laakiin wax hal hadda la gaarayna ma laha. wasaaraddana xarunteeda ku noqotay, ciidankana waa sar fadhiyaa. xabadda waxay ridayaa dadkii diidanaa waa in bal wax la sameeyo la dhadhoobay meeshaan magacaawid oo kale loo baahan yahay. magacaawidii la diidanaa tas awgeed xabad u dhacday. dad ka soo horjeeda miyaa hub qaatay? dad ka soo horjeeda hub qaatay waa dadweynaha. waata halkee ku sugan yihiin marka dadkaas? magaalada ku dhex joogaan ba dadkaas waxa umaynaya dad iskooda isu abaabulay waaye. bal nin kasta qorigii soomaali maanta fadhiyada lama samaynine. nin kasta qorig xabadda waa maqlaysa umaleyna. nin kasta qorigiis gurigiisa ku jira rasaasi waa soo gadan karaa. marka saas waaye. bal ama soo ma joogta ama soo ma gelin inay gashana ma rabto. ciidan kala jooga oo ciidamada deegaanka ah oo shabaab la dagaalamayan mana galayaan mana rabaan. laakiin dad is-abaabulay oo bal nin kasta wuxuu rabaa bal in ninkii meesha isaga geysiday in meeshaka soo baxoo rabay guri wato wa adii sidee ku ogaatay dhacdooyinkan ka dhacay magaalada? ani odayaasha meesha joogaa ahay. hadda arrintan ma kala hadasheen guddoomiyaha degmada? guddoomiyaha degmada ninka lala rabay waa joogaa ma ogta. waa ninka hadda la siiyey oo la leeyahay waaye hadalba ma rabo isaga in meesha la isku dila uu rabaa. wasiirka uu diiday odayaasha dhaqanka meesha joogeen oo tan 9 jira 7 jira 6 jira markay la fadhiisteen warkooda waa diiday. anaa wadaa dowladda ahay warkaygaa la sameeyna uu dhe hadda waxaa lagu baagi kara malaha meeshan bal soomaaliya federaal dowladda federaalka aanu sheegaynaa maamul koonfur galbeed baanu sheegaynaa inay wax meesha ka socda aan suurooweynin aana jirin aan dhibaatada laga rabayna dhacday oo welina waa socotaa dhibaatana weli waa socotaa. marka waxaanu sheegaynaa bal inay wax laga fiirsado
إن ده كلام بلاش لود جلو بالمعاصي كله ده كشفه ولا دجال فيه إن بالعمل اللي سود جلو مرة من النجا إن سامين كده لما يجري تحيسات ده سي واسد إسكو صعد كمجال هذا بابا حق ناس سي إسكو جود مجال هذا إسكو صعد كده واحد يعني واحد نجا مرة النجا ماشي المكى لبور على كتب لجلي هذا انكسر بحني وريد نجا جوجوس على صعد لكن عبارة صعد أو هي أول ورا صعد أو كلام لكن جوجوس على صعد مجال عبارة دي هذي kan ayuu ma hayday dadka aday dadka bilayaysha ay horto dad waxaan baa qudriya ee weesha dhibaatada ka dhacday bal wasaaradda arimaha gudaha aan sameeyay oo yar dagan baa jooga deegaanka wax loo sameeynaa la yiri ma aheyn golaha dawladda federaal oo la dhisay meesha ma jirin golaha deegaanka waa inuu tukaankiisa joogo ama macallin dugsiga ama macallin iskoola in golaha deegaanka lagu daraa rabay in dad badan uu la yimaadayo warqad ku qoran kuwaas waxa laga soo sameeyaa la yiri wasaaradda tiri waxa wax sameeyayna aheyn kalaaska meesha ka dhacay awgeed bal hadda u socotaa dhibaatadaasi waxaan ugu daageynay koonfur galbeed federaalka dhibaatada maanta ka jirta degmada Bardal wasaaradda ayaa ku shaqeysa.